السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونعكسني دي هانتي بخيار تغالقة ولكن هلا ورعوا بلو يدي صار نقضي يدي له مركلا يوم مغاعسوب مركلا يسكو صار نقشة حسنة مركلا يوم ولكن يدي له برينا يه ما بريدين انت كدب وحوية يه مغالبا ينوبة ده لما أنا ياشي مغتشو أقوش دان المغتشو الشيضي وهشهد يا شرف يورالك عاد في تحيره السكستوي هات طبع هس آدو قيمة بضم بيسوا غادين معناها لما أنا هان iriyahan aad uga helay ee waxa soo galay muqaalka Cabdi Askari oo aad iyo aad halkan ugu hambalyeenayo maadaab uu gaaray 600 oo kun oo subscriber sigis laba siiro ka hambalyo play walaalkay hormar waan ee wala rajaynaya inaad wan milyan ka madax ka goyn doonto ee Soomaalidu ugu horeysay ee fraktiriska ay milyan ka gaalayna aad ka mid noqon doonto bal muqaalkan ay noo bilaabo ee waa kan ila daawada ah ku soco يرى يشفي شادي الشرف. هذا واحد معان كنا في تايكو إن إريدة واحد سكله هذين وكتب تقنا عبد غني كركا أبوان قاليها وهي هاي لحقة وعسكرة خالد كامل واو واو ويسرع ذي إن موسيقى عطوي مفتوح كرامة واو واه ده الفنان وهي هاي كاميرا ما ندري عوية كبع عدي دايركتور كو حوية عبد الرساق sidoo kale idid tukuna xawaye Cabdi Askari waa waa hadal iyo hugumtoona karimayse way ku soconayna معاك نفتاي كومي ملكي نوشاي كومي نالكي مانكاي كومي كومي يو كومي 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 هكي جوكتا وابا تشرع النبي على العلاد وحما والله هو أفنتي سوريا بسكا يا عضينا قمر قل كسا بحي وران يضنا اي مقل ونين كله شوكا اي مقل ونين كواك فردي اي مقل دي مراوات دافتن تطيل لواد بدل هذي نساء ميوا سكيلي وسكا كفتمي معنا اي مقل بيلا اي كسا عن وف عليك درك واحد الحريم درك الشبالك اهي وين لو بحالين يا مرك قار جيتار بالات من السال اللي ولا تشبيسين هاي مقال كاب كلا صدوا بي اديات بي وقرح بدي هاي معناه سي قرح بدي بالا صدوا بي وحنا سي قرحية لما أنا يا شدي اهي وروين كل سؤالنا ملا دو مين تقوله ما كان مارمي كمي دواني غير كو أكفدي يه ما كان مارمي كمي هذا دوونا ده ما بكلام مارمي صار ميا ده أنا قولك نريد كلام مارمي أنا غلط تيجا يدي له إذا كمان مارنا إذا مي يلعب دي نبى سك سواق مومو أنا فوق ما كلام أنا هست كلام أنا تاي إبن ما كلام أنا يالله سيق هذا يا ترين كده وضطة طوب كله ويسك دي ده إثارة والله ويا قانا degaan oo niyaha aan dayo qasab oo askarkaas waxaan oo kalmo lagu waag garanaysa lagu waag jibooyo waayahay inta sanway ka kaftan horta lamaanaysha wala maanayal jugo magwadanka caasimada bilicda quruxda ee muqdisho si kastoy ahatana ee wala fanaan oo sidoo kale laba youtuber ah oo sidoo kale laba jilayaal ah ee barankiyo iyo muqaal kale duwan soo gudbiya ee kulli wax koox kale kuma jiraan baan jecelahay balse waa fanaaniin markay haysiyaan channel kodan haysa soo gelinay dad kalena u caamira markay iguna way isku caamiraan umada kalena way u caamiraan dadka kalena fanaaniin bay u yihiin jannada kale qaarna waxa u yihiin jilayaal channel kodan ay ka yihiin youtuber ee isqiyaasag way wixiba isku xabso kagamay dhigine bulshadii Soomaalida dadka walaaladood bay u kala haabiye dadka baqaar dadka qaarba in imba dadka imba
waxay ka faa'iideysanayaan talentiyadooda kala duwan oo in ka mid ah iyagu naftooda uga faa'iideeya oo bulshadooda iyo jeneralkooda ku kala kacsada in bulshada kale iyo youtuberada kale uu kala kiciyo oo uga faa'iideeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana qurux badan tahay marka dadku meel wada joogaan, inay wada biriseeyaan, inay wada shaqeeyaan, inaan wixiiba adigu aan iska qaada. Waxaan arkaa fanaaniinta qaar ama dadka qaar youtubekoodii kala kacsanaya, riwaayad youtubekooda soo gelinaya, heesi youtubekooda soo gelinaya. Marka way qurux badan tahay inaad walaalkaana haddaad ku laba heesayso aad tadaabaadna soo gasho, macnaha haddee heesahooda wali miniya kama soo degayaan, xertan waa sanadkayga u shidan tahay. Aa ma garatay? Sidoo kale fanaanid dalka joogta, inta dalka ku sugan wuu kuwa ugu shidan, inta hooyga joogta dalka waayahay. Allahay isku hidayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan arkayay Cabdifataax yare, inan yar oo xagga dambe soo dhigatay oo leh kama maarmo waan ku jecel oo saasa dadka qaarna ay leeyihiin waa inaanay wada sheekaystani, waa sida taana wax arkay sheeko TikTok iyo waalidii TikTok inay iska tahay aanay laakiinse ahayn mid ay wax ka wada dhexeeyaan. Dadka isjecelna da mid soo dhexgalo kala dira lama waayo. Mid labaad waxaa sameynaysay ninka gabadh qaba ay gabadh kala leedahay kan uu yaala afar baa loo baneeyay ay leedahay day warran afar baa loo baneeyay, marna horena waxaanu ka hinaasnaa gabadh kale, marna horena afar baa loo baneeyay, marna horena gabadh kasta ay kororeysa mid la guursanaysa mayabaad leedahay waayahay, waa siday tahay. Hadaba markaad guursato gabadh baa iyadoo koogina gabadh kala qabto bay kugu galeysaa hadeeg. Marka waxaad nacuuti wala iska daayaade maanahayn, marka dumarku miyaga cadow isku ah mise anaga cadow ku ah? Eeg hadda wax gabadha uu khatar lama soo marsiiyo nin gabadh kale la guursado waa dhimasho ka xigaan baa lagu leeyahay. Hadday dhimasho ka xigaan maxay uga dhiman weyday ta kale waran weyday gabadh kale u qaba waa nigada. Mar alaaliya marka aad guursatoonba subag lagu marnaya ablaa kale la moogtay, markaas uba mid kaa xaaska qaban la wadaba yahay war mid kale iska jabjafta. Aad miyaan ahayn annagaga iska abulada bartaa iska soo fadhina migardo xabada iska ka jajafato dee waa la iska wadaba yahay dura, laakiin idin joojin maayaga wali ible waayahay intaa kadib taasi waa iga kaftan.